تي وحي ربطها حقو هوس او رسمي سي يوغو سو قاريان عيدة وحي ربان عينة بقعد نالا اسكو دقال اي ما دقال بعد عاي نيال اسرساسي ما عيدة ما اسوو تشاي وحاين مقلي سقدي لحا هلين خوري إلا واقو مركو بريي دقال باسول شوكتو كسعودة عسكا فلوغيس ومهار رأي وصوت دوبي يميلا عروسيا عاوي سقال دوبي يا marka farxad aad ku la qaybsanayna walaal ani arts baa wax ka soo sameeyay sawirka in baa maalin Hassan shaarkiisu rabaan dastuurka u tolo waa u jeedaa waa aragtaan maalinta sabtida ayaa loo malan yahay Hassan Sheikh Maxamuud inuu meel marsado dastuurkii uu shaarkiisa qaab ahaan loogu talay waa loo laabanaya laba sano ay idin dhiman codkana waxaad ka doonaysaan deegaanada aad ka timaadeen way nin deegaankiisa awoodiisa ka qaaday xuquuqdii dastuurka ay ku lahaayeen ka qaaday laba sano kadib dadka ay ku doonayaan kuma doonayaan bismillaahir rahmaan rahiim salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh dhageystayaal meel kasta oo joogtaan habeen wanaagsan muqaalkana si shargareeya waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo maalmahan waxaan arkaynay habad socdo oo war rabbi abuura meelaha maraynaysa warkan oo ah dagaal dhacay shalay warkan maxaa ka jira wanti waxay rabtaa xogo hoos oo rasmi si ugu soo gaareen ciidda waxay rabaan caynaba gaad hadalkayga meel ku qor hadhayarsan midna waliga meel ku qoro nimankan inay jahwareeriyaan bay rabaan sidda laba jeho ka filo inay naga soo weeraraan jihada ciragaabo oo ah sanaag iyo jihada sol oo ah caynaba marka waxa weeye ma ogaanba ciidanka qaranku si u joogaan abdiid hal ahaado labada jihada way caynaba iyo boog oo aan wararka aanu ka helinay sheegayaan in dadku ay ka qaxayaan maxay uga qaxayaan taas waa faahfaahin doonaa insha Allah arinta kale aan ka hadli doono waxa weeye arinta dastuur bedelistii Hassan Sheikh Maxamuud oo doonayo maalinta sabtida ah in uu markaasi bedelo oo qalanka marsado qodobkaasna si faahfaahsan baan uga hadli doonaa xildhibaanada daarood ha lay gaarsiiyo Allahay ka Allah ilaahu waan gaarsiiyey ilaahu waan u gudbiyey ilaahu waan waxa uu u sheegay ninkii barinta waxa uu yeelay qalanka la marsado yaanu anagana soo eersan qodobkan waddu istaagi doona inta lambada qodob aanu gudubin waxaan hambaliyo meher u diraya walaalkay maxamed caska wiilka gacma dahab laha ee waxa uu soo duubay muuqaalada quruxda badan ee SSC khaatumo maxamed waa walaalkay weeye iyo marwadiisa saara boos oo maanta meherkoodu ka dhacay macaa waqtigan la hadlayo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo laas aanood waxaan leeyahay walaal guurkii lagu nagaado lamaanihii isku waara ubad khayr qaba kale hayd ka yeero waxaan leeyahay waa ilaahay haysukin barakeeyo insha Allah waa isoo duceynanaa bil barakeysan weey rabadaana gurigii lagu nagaade ubad khayr qaba kale ilaahay hayd ka yeero waxa weeye in badan baa aan la kaftamay saaxiibkay walaalkay caska vlogis oo meherre iyo soo duubay iyo meelo aroosiya caawa isaga la duubaya marka farxad aad ku la qaybsanayna walaal walaalkay baa tahay guuleyso allah ku sharfo marwada allah ku barakee qoyska allah ku barakee insha allah waa ku soo duceyna qodobka waa qodob wayahay waxaynu maqlaynay shalay waa idinka maqnaa waxaynu maqlaynay shalay aroor shalay aroor laas aan meesha loo noqday jiidihii furmihii meel ay isku dagaalay ma dagaal baa dhacay meel is rasaasiyay ma ciidamada is wajahay waxaynu maqlay saqdii dhaxe ee habeen hore ilaa waagu markuu bariyay dagaal baa soo joogta ka socda dagaal baa salinta ka socda wararkaas ayaa suuqa la soo galiyay waqtigaasi waxaan la xiriiray dad kala duwan oo dawladda ka mid ah SSC Khaatumo wax ka jira sida wax loo sheegayna wax ka jiray ma jirto wax dagaal oo dhacay ma u jiro ciidamo ayay leeyihiin jabhada argagaxsan ayaa magaalada oo gudaheeda barkan tobolka meel dhow xagga soo xiga salinta ay xabada ka rideen waa ciidamo iyaga qaab arbushaad oo kalaana ma dhexdooda ka dhex jiray ma ciidankana u soo socdeen aduu xagga dhexdooda ay xabada ka dhaceen fara badan marka dadkii askartii qalasyada ahaa ee SSC Khaatumo ayaa iyaguna xabado badan furay oo qaarkood ba ciidankii ay soo ruqaansadeen
ماليه كو إكاين ملك السيور رئيس الدفاع يكله أي سوق قرن مركز دمر أي مادين براجعه أوب بيمادين عيدا كنو مركز إتكوايننا دبي وصل لابتين هالكي دفاع يدودي مركز قليها وتشاو قليها حبلها كردي أوب دولت كده ما كان ترولك أوب حبلها تيفر فرن بيدبو بحنا وحكل لابتين أوب دولت منك عينا بحكتها مرك أنت أصوب وحى بوبوني وربعينتي هيلو المصبيح مرك ريالة الغور ما هبتش أول ما أنت دجال مود دونسو مرك إنه حق غلا وشانه لكن واحد دجال كدونه ينهر كي حابك الشبان ويا هبتش أول ما أنت وده صعته ما وترتبه هبتش أول ما أنت وده صعته وسكو عرقتي ما ترتبه نمان كهبر أول بعد بوبوني نصيب دروحة آدوين مو قالوا دجال اللي لسانه أي سوق هذا نيان كل كسي أربعين تقلين إلى الانتقال أبد فرح اللي جبتي بس والله ورب بربو قاعد ده واحد كتير أنا مشت تذكر حمو عبير أنا واحد قالوا نعي مشت هسه ترقوا يسوري هينو إدي سوق شقشة ده تلعبوا وين بيك قاعد دوران إذا ما دولة قبلة كأي أساس يخاطنو تاسواتا إسرائيل تشتري رور إذا ما ضايع سكالب يدمان دفاع يدا كله دون أيدي تيسول جوكتو هذا إنتهى دولتك قرلوت هذا إنتهى سالنتا إلا يلفوا هنا إلا يجوا لك سناك مركا حال دولتك إنتهى إن بتجني وياي غير كمية يدين أني تايم بروح كسا بدل الكلام موسى ورصع لنا دراعي سلاصع لنا إذا ماذا نبدأ تداني مرة على استي عروت الرد أي الربعين دب أسوه لاجو ورصع لنا سرتهم كون دراع قوضة يوحي وضان ورصع لنا لكن وحن رما ومدنا أشجنا تلعب كستو يسكت يعني قرآن عدو أم رغاق قودو صيّل الله صعبا مركا وحي كسو كرنا ويلسو عسيني إن شاء الله حالدو ودقنتهي في تنين بدن باكترتا وحوي إنتاس وإنتاس وعرمها دقالة دي تشيديه وعربا إلان كهال لقضب كالدستورك دستوركي حاسشي محمود أني آرت سبحو كسو سمين سورك إن بغم الله حاسن شاركي سور رواني الدستورك وطو waa uu dhawaa aragtaan maalinta sabtida ayaa loo malan yahay xasan sheekh maxamuud inuu meel marsado dastuurkii uu shaarkiisa qaab ahaan loogu talay waxa weeye waxa Soomaaliya gali doonta bacdal sabtida hadaan laga laaban dastuurkan sida sharci darrada loo bedelayo xasilooni darro siyaasadeed xasilooni darro siyaasadeed waxa iskhilaafi doona dadkii saamilay siyaasadda ahaa Soomaaliya horay ku sheegay waxay ku joogtaa heshiis bulsho heshiiska bulshadaana waxa weey waqaabki lagu heshiyay nidaamka 4.5 nidaamka xulbanaada nidaamka doorashooyinka loo qaban jiray hadii ama wax laga bedelayna heshiis wada ogala in laga sameeyo naagta u qaabilsan qarmada madawey Soomaaliya wakiil loogu ah waxay sheegtay in ay ka walaacsan tahay قابك وحاسس محمد هو بدرست الدستور كما ده بدك الصوماليات مشوري تقول أي كسر شيء ده واي ما أنت سبتي على لبق قلب أي واي دونان حلبانة وأنا راين سجود مركب هو حلبانة الصوماليات لو جرسيو دولة دولة ما توقع وحكول إيش أنت دولة برلمان ملحبنا برلمان بدورته رسولة برلمان بانسية رسولة برلمان بحركة قادة awoodu waxay ku jirtaa golaha shacabka oo aad dadka baarlamaanka ay soo doorteen oo shacabku waxay soo doorteen waa baarlamaan maalinta sabtida xildhibaan laba qodob baad waayi doontaa kow xasaanadaada mudane baarlamaan awoodii aad lahayd ee aad madaxweynaha ku dooran jirtay haraas wasaarana aad ku ansixin jirtay waxa weeye waa laga qaaday madaxtooyada ayaa gacanta ku dhigtay madaxtooyada ayaa la wareegaysa waa qodob kalaad beelihii aan matalaysay mataladoodina meesha way ka baxday xasan sheekh maxamuud baa gacanta ku dhigay raisul wasaaruhu isagu soo magacaawday magac ku yaala marka uu doonana uu caayiriyo marka uu doonana uu keeno ayay aad u codeynaysaa usiina lagu balan qaado waa gacmahaaga isku gowra waa gacmahaaga isula tag wey waxa baarlamaanku uu ku hawlan yahay adigu ma aqtinin Soomaaliyeed oo masab leh oo awood uu isagu lahaa iska qaaday cid kala saaray xasan sheekh maxamuud hadii aad
u ogolaatid sida uu doonayo dastuurka shaarkiisa loogu talay oo mudan xildhibaan awooddaadi meesha ka baxaysa raisul wasaaraha aan saxinayn madaxweynaha aan dooranayn reerkaaga ma talaad waxba soo dhicin karin waayo awoodda aad leedahay ee hadda lagugu baahan yahay ee hadda aad dastuurka ku siiyey waa ta aad maalinta sabtida doonaysa inaad ka waraadid waayo waxaa ku jira qodobka kale doorashooyinka waxaa la yidhi waxaa magacaabaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer maamul goboleed iyo heer dowladda xaba madaxweynaha waxaa meesha laga saaray xildhibaan matalaadaad ka timid iyo dowlad goboleedka matalasay meesha waa laga saaray waay adigu maxaa tahay marka adigu maxaa tahay reer gurigood baad ka shaqaynaysaa mareere kale u adeegaysaa meeda matalaadaadi marka la yidhaahdo xildhibaanadaada waxa wey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ma magacaabayn karta dhahaa magacaabanaysa oo aduna magacaabayn karta guddiga doorashooyinka marka lagu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha lasoo doorto ee madaxweynuhu soo magacaabo ma ansixin karti ansixin kuma leedi madaxweynaha sida wiilow dhalay ma rabku doonano cayda marka doonano keensanaya waaye madaxweynaha ma dooranaysid waaye awoodda aad dastuurka ku leedahay maxay tahay marka waaye ee aan ansixinaysid maalin sabtida waa wasiir soo maa wasiir oo weliba dadka loo ballanqaaday 80% ay waayi doonaan sida xogtaan ku hayo waaye cimri tagay ceeb laguma sagootiyo nimba waxa laga hayaa durbaanka waa la xaday meesha lagu timi laaba loo baahan yahay war dastuurkani waxa wey haddaa la kuuran yahay ma hirigelayo mana shaqeynayo yaana sheekadu noqon mana waxbartii tiri mana waxaysna warnay raac yaana arrinku yaanu noqon xildhibaanada daarood farintaraga gaarsiiyey war waxa dastuurka loo bedelay ee xasan u kulcukul leeyahay ee xasan dastuurka shaarkiisa ugu talanayo war cid kale u socda ma jirta cidda basically jalenji uu kula jiro waa beesha daarood weeye wax kale dastuurka u bedeli maayo nacayb deesha daarood uu qabo aduu markaa maxaa ta maqodho baata aduu meelan reer matalin meelan qoys ka soo jeedin lama horaan waa caws siilaal dib baa loo laabanayaa laba sana idii dhiman codkana waxaad ka doonoosaan deegaanadaad ka timaadeen waaye nin deegaankiisii awooddiisii ka qaaday xuquuqdii dastuurka ay ku lahaayeen ka qaaday laba sano kadib dadkaa ma ku dooranayaan kuma dooranayaan si babligan idinku sheegayaa iscadeeya mowqifkiina caddeeya xasan munaafiq wuxuu watana ha raacina rag baa ilaahayda ka dhigay gacmahana haysula tegina hays gowracina intaasaan leeyahay xildhibaanada daarood wax shaqeynayay dastuur shaqeynayana ma jirto wax hirgelayana ma jirto waa sharci darro waa xaaraan weeye meeshuu ka shaqeyn lahaa baana laysaga rabaa dastuurka xasan toshay meeshuu ka shaqeyn lahaa baa laysaga baahan yahay taasna waa intaa qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya khayr baa maidina jira insha allah guulaysa insha allah asalaamu calaykum muuqaalkan igasoo shaargare